مروضة كوباد قرن كصومالي لان مروة امين ورس حاكي محمود كردي وزيرك وسارة دمالية دا صومالي لان سمسم عبدي آدن يوليبا سراكيشا سرسرية حسبيقة تلاذ هاي اكلمية يوليبا قار كميدا قدي دا اولاها كامبين كحسبيقة سي ايا كلاقيب غالي كومنان تاقي ريالا ويسوقو صوب حي سوق قوبان نمو سلمر كاسين موچين اي عدك اي عدود دا اي او حيان حسبيقة تلاذ هاي اكلمية دوينها كون والسوق قوبان نمو ايا شريتو يسوقو صوب حي سي اي او موچيان عدود دا وكل اي حسبيقة تلاذ هاي كلمية دقمداسي قناعصتها يوليبا قدار ليذا كلادوان اي سوقاسي يوليبا بعض لياشد سوق قوبان نمو ايا كوصو بندقة قوبها سي عيارو يوليبا وعذارو اادو اللياب بادن وحانا الكاسي كلمدا يخد بدا كلادوان كاسو تيدي مسؤولين تسرسري حسبية تلاذا هيا كلمية دنكو دا وحاياقون الكاسي كهاد لايقار كميدا قدي دا كامبين كاي حسبيقاسي يوليبا مدا حاسما فالك مدا حتويادا سومالي لان وحانا كميدا هاد لدودي telefoonna im kala isu soo dira marka waxa la yeeyo gobolnimo magaca gobolnimo haaluminina magaca gobolnimo wuxuu ku asteysay iyo xaafadaniba halgankii SNM bay ku asteysan tahay madama halgankii SNM ku asteysan tahay waxaan idinku goorinayaa raga maanta taagan waa garanaysaan ninka maanta taagan waa garanaysaan goobuhu ku dhaawacmay dhigiisu yala waa eriyadana joogtaan musabbixi iyo inta kale la midkiiba marka ina waa abaalkii baynu gudayna abaal baa laynu guleeyahay abaal weyn baa laynu guleeyahay mujaahidkeena qaaliga axmed maxamed maxamuud silaay abaal buu inu guleeyay muuse bi abaal buu inu guleeyay maxamed kaani inta la mid abaal baa inu guleeyay aad iyo aad baa u mahadsantiin waa waqti gaaban marwada iyo wasiirku meelo kale ay sii marayaan gobolnimo iyaga la dardaari maayo gobolnimo la dardaari maayo waxa la xisbiyada kalena la mid manihin waxa jiray aan ku soo gabagabaynaya gabay uu tiriyay cabdilaahi suldaantii macadabarigii halgankii uu yidhi hashan uu yidhi geeraaradeedii hashan anigu googooyey galoolkiiyo maraagii hashan kidiga geelaansay hashigii adankeedii rag badan goodka ku casheeyey hashay labada gaala isbarkanay xirima noogumay garanay hashan gaada weyn oo libaax uga gaban waayey inaan goray cawluga tago hal soo kura waxa looga dabaaldegayna waa inu isla garanaynaa waa taageerada ay u muujinayaan xisbiga wadani ee ay leeyihiin wuxuu isku darayaa soomaaliya iyo somalilan inagu somalilan baynu nahay qadiyadeenna waxa usoo dhintay waynu ognahay intaynu u burburnay waynu ognahay inta mujaahid naafoobay waynu ognahay inta xabaalaha wadareedii aynu haysana waynu ognahay waa layna baabiyey soomaaliya ayna baabiisay iminkana waxaa la rabaa cabdiraxmaan ciro inuu inagu daro soomaaliya oo dhalansooda waxaa inooga baahan yahay inaynu nabadgelyada ilaalino waxa la inooga baahan yahay inaynu qaranimadeena dhaabarkeeda waxaan doonayaa inaan xoojiyo oo adkeeyo waxaa jira mashruuc lagu soo qaatay in nabadgelyada qaranka wax lagu yeelo koo waxaa ka maanta waxaa magaalada Hargeysa ka dhacay taageerayaashii xisbiga kulmiye oo nabarro badan loo geystay isbitaalka waxaa yaala 13 dhaawaca oo taageerayaasha xisbiga kulmiya dad nabarro waaweyn qabo tooriyo ku yaalaan gaadiid jaban oo fara badan oo loo geystay nabarro waxaa leeyahay waa nabadgelyo darro ay usoo abaabuleen xisbiga wadani oo ay doonayaan inay amniga qaranka wax ku yeelaan oo ay doonayaan inay nabadgelyada qaranka faraha kaga saaraan waxaa leeyahay waxaan marti uga nahay hay'adaha amniga taageerayaasha reer kulmiye waxaa leeyahay idinku kalsoonideena isku qabteen iyo jacaylka dalka ilaaliya qaranka ilaa ka mas'uuliyad nabadgelyo ilaaliyo mar labaad waxaan mahadcelinayaa marwada koowaad ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland sida quruxda badan ee dhiirranaanta leh ay ugu xidhan tahay shacabka kala duwan ee reer Soomaaliland ee ay ugu xidhan tahay qof walba ay ugu ogtahay halku joogo waan uga mahadcelinayaa ayna gaaminaysay marwada qaranka amina maxamuud jirjibe amin waris oo ah qof ku saxaaxan horumarka iyo hayeynta iyo gargaarka caafimaadka guud ahaan waana la xusin doonaa lafti dheer
شاء الله. guntii gabagabadii waxaa soo afmeeray isla markaasina halkaasii kelmado iyo waliba mahadcelin ka soo jeedisay wada koobaad ee qaranka Soomaaliland Marwa Aamina Waris Haaji Maxamuud Jirde iyadoo waliba u mahadcelisay dadweynaha ku dhaqan suuqa gobanimo kuna sheegtay in ay yihiin dad markasta dhinac taagan xisbiga talada haya ee kulmiye waxana kamid ah hadaladeedii السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله إلهي با مهدله إلهي با مهدله كل مية قول كل مية قول كل مية قول كل مية قول مصبيح قول مدحوينا مستقبل مصبيح بينه وقد عينينا كنت لين بريشة إسكاقبي قينا عدك نيو إنك خسار كوهب صدى صندوقة قوبان نيمو وحلقو يقين كل مية نيمو وحلقو يقين حلكس نيمو وحلقو يقين إنه إلا فقبر كحسبك كل مية تحي ما أنت نتيبان ويدين كفي لينا هذا الكبيرين ما يوغ هذا الملك لنا ونصيب مرينا ونويدين دعينينا عدك كم من تدا مشرحين عن صوصار الحمد لله سيدو كلا مروذة كوباد qaranka Soomaaliland ayaa kormeer ku tagtay tira kamida xafiisyada ku yaala suuqaasi isla markaasina ka jeedisay kelmado kala duwan waxayna ku dhirigelisay dadweynaha ku dhaqan suuqa gobanimo in ay codkooda iyo cududooda la garab taagnaadaan gudoomiyaha xisbiga talada haya ee kulmiye ahna musharax madaxweyne xisbigaasi mudane Muuse Biix Cabdi Qani Cabdullaahi Soomaali News TV magaalada Hargeysa